aan kaloo si qaasa ay si gaara u soo dhaweynayaa una macsalaameynayaa walaashayda quruxda badan marna samiday alfanaanad nimca degan waxaan ku leeyahay huna soo dhowow waan ka xumahay maalintaadii hore inaan maqnaado waa ka cudur daaranaya laakiin caawa ilaa waaga hadduu bari waa kula jooga insha allah nimcooy degane gabdhaha awaad ka duuran tahay war nimca deganehey gabdhaha awaad ka duuran tahay dadnima laysdheere nima andiranaad ka timid waa doorka shiiq isxaaq yaa nima aanan daciifahayn duriyadii garxa jidadu uu ciisanaha ku dhaalay duriyatihi garxa jisdatu uu ciisanaha ku dhaalay waa deeqsiyadii habaryooniso oonaad milaala asimeyn hargeysan imaanka hastage eeyaad ku duubantahay ammaantaadiyo gabayga caawo waahadiya nimcooy hodaanehey anaa adiga taalhamiga war nimca hodaanehey anaa adiga taalhamiga hormuudya lagu faahana rago oreeyabaha ku dhaalay waa heebta shiiq isxaaq ya nima aanan leheli kareen hanaad yadihii garxajiso oo nila lagu dhamayn horseed yadii ciihida kale ee baatalkooda tahay horseed yadii ciihida kale ee baatalkooda tahay hambalya ku khasaiyo heesayga gudoo nimcooy mahuur ahaane kaba ayga ilaagu maqsuud war nimca mahuur ahaane kaba ayga ilaagu maqsuud fanaanad magaca dheer ya kaba aran la maagi karin murtida iyo gabaygaca awan u maarinayaa murtida iyo gabaygaca awan u maarinayaa madaxdi shiiq isxaaq maqa awii rabeehey ka timid waa mid garxajis iyo raga aan malka laagu dhamayn maqaamiyadii ciihida kale ee waa codkahaan iskaale nimcooy mahuur ahaane ammaan taada waa muhimnimcooy cadla xoohorayo oo ceeb laguma helo war nimcooy cadla xoohorayo oo ceeb laguma helo waxaad caanaha ka soo oo nuugtay niman cartaama cududya lagu faahanayo oo caaqilaha ku dhaalay cududya lagu faahanayo oo caaqilaha ku dhaalay cadcadka habar awalna weeye ee hooyada cadcadka habar awalna weeye ee hooyadaha macaan cisiyo sharaf miirane caafimaad kuwa nimcooy ganiyehey gabdhuhu ugaadahaada maale war nimca deganehey gabdhuhu ugaadahaada maale korneel la saaraha ku dhaala ay reera ahaan gambaanin waa geeska shiiq isxaaq ya nima aan kii kartida badnaa korneelka reer garxajisiyo oo geesiyaahaad ka timid garaad yadii ciihida kale ee way guntaadu tahay garaad yadii ciihida kale ee way guntaadu tahay waa geeska sacad muhuusanima aan kii kartida badnaa
قبل أولديك أهيا قراش دي ري أنما عوكار ديا أبايا مارتينيو حاسكي مارتين مبولي يا دوبولي مارتين مبولي وين البوت يا دوبولي وين البوت يا دوبولي ما يا سنة بولي هاي وحاما مولاي حفلة أداد غروح دبادا وحاما مولاي حفلة أداد خروح دبادا وملح وين مهر تيرو ولا ماهي كاريد وحا قرب كي سجو ما سيا وحا سيسا سمسم أما أمبغ مارينا يا مسؤول لو فهانا إيو ما هي رو كيميت وميت شيخ إسحاق يا نيمة أنك لما هاجي كارين ما قاع يا ديرتي كرحاتي إسفا مرتي دالين ولي ما هبريو نسيو ما هي راد أسر ساري ولي ما هبريو نسيو ما هي راد أسر ساري war martin marki ahan maqla awan maqsuuda ya mahad ku no law adu mel sarahata haye wa madaxweynaheena soo maahatan ha gabdhaha minneapolis soo wada baxa duriyati qisal ya nima anan ta'ifahay وديق سيادي هبر يونيسون أدميلا الأسمين دونتي قاعدة قالانا قوى أيا نوتيرينا يا وار عرب كما تقين أما أنتو دواها ديار أيوبيو يحيا يمي ما أنا ندعيه فهاي دريتي شيخ تتكاغو جعلها هيا واكو كلب احنا سامعها